kala fadhigii 12-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cad kuna weerinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa maanta ay taariikhdu tahay 12-aadka bisha 3-aad sanadka 2019 waxaa lagu ansixiyay siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay golaha hor keentay wasaaradda shaqo-gelinta arimaha bulshada iyo qoyska waxa kale oo golaha warbixin ka dhageystay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ugu horeyntiina wasiirka maalgashiga ayaa golaha ka horjeediyay qorshe hawleedka wasaaradiisa isagoo ku dheeraaday muhiimadda maalgashiga horumarka muuqda ka sameeyay iibinta maalgashiga dalka isagoo xusay inuu si xawli ah u socdo maalgashiga gudaha ee muwaadiniinta isla markaana ay xiriir la sameeyeen maalgashiyaal caalami ah si loogu faa'iideysto kheyraadka dihin ee wadanka kana loogu qaado kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada Dhinaca kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa golaha u sharaxay dadaalka wasaaraddu ugu jirto jihaynta dhalinyarada iyo horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka waxana wasiirku tilmaamay inay ka howlan yihiin dardargelinta ciyaaraha kala duwan iyo dhiirigelintooda ugu dambeyn waxa uu golaha dool dheer ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka xeer nambar 12 sanadka 2004 sidoo kale waxa golaha soo jeediyay in la horkeeno xeerka maamulka dhulka ee wasaaradda howlaha guud iyo dhul iyo guriyeynta si xal waara looga helo khilaafka dhulka waxana warqadaasi soo gaadhay xarunta warqabadka telefishanka Star ku saxeexnaa afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa